بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أخياري وحي نوسعي عشرين تحانا ينوها إن وحي نفوق ذا شيني relations and factions كنفوق ذا شيني وحي نسيقار وصوق هذا وحي نرام حي relations كنسيقار وصوق هذا إن دبعا وحي نفوق ذا شيني equivalence relation كنفوق ذا شيني relation كوحي لدواء equivalence relation باين ناري هدي لغا هلا الرفلكس في نوضة هدو سميتري في نوضة إيا هدو transitive relation نوضة وحي نهرو صوق هذا waxaan ilaamahay ee reflexive relation kan soo qaadan imkan waxaan qaadanayna symmetric relation ka reflexive relation kan soo dhimo lahayn reflexive system waxa in sadku ay isaga leftarkiisu ma relation isla u yeesho yahay tusaale ahaan hadayn 1 iyo 2 haysano deena maxay laga dooni 1 iyo 1 2 iyo 2 waan kor waayay isla relation ma yeesha 2 iyo 3 relation iska soo yeesha way soo aragaysa tusaale ahaan real life ana wadi si een imi ka hadal arday waxaanu guday galeena waxaan leeyahay symmetric relation ka symmetric relation ka asha ka horeeyay introduction kan waxaan idin sharaxay tusaaleyaal real life maadi si een symmetric relation ka waxa la leeyahay hadii a ay relation la tahay b then b must be related to a hadii a ay relation la tahay b then b must be related to a tusaalahan maxamed iyo axmed baa mataara waxaan leeyahay hadii maxamed mataan la yahay axmed isla marhaanta maxamedna wuxuu mataan la noqonayaa axmed gudeen axmedna wuxuu mataan la noqonayaa maxay maxamed mataan la noqonayaa marka relation kuma kusay metric yahay sasbi inuu eegi insha Allah taala relation r on a set a is symmetric relation kama garanaysaa eeda in relation ka r a set a hadii jeer setka laga qiyaas qaadanay waa set a urur elements ku jira if hadi whenever a relates b hadi markasto aedo ay relation la tahay b ra belong set a hadi a relation b ay set a kamid yihiin then b relation a ay kamid yihiin maxay relation ka kamid yihiin ama ay one set ka kamid yihiin hadayn waxa taasan lahayn waa caad set ka kamid yihiin then loo relation kamid yihiin lana waa sax wili ba kan relation maxaan nahay in relation kan aad sasa ku fahmaysan hadii a b a maxaa relations b ay relation ka r kamid tahay then b relation e na ay maxaa nahay relation ka ay kamid tahay then maxaa nahay eedan waxaan u qaadan wax ma sadkeen ka qiyaas qaadanayno bay eedan u qaadan xaqaba ma hanuugti hadda halka markay marayno waxaan leedahay exam kan state bay u qaadayna consider the following five relations on set a shan ta relation hoos ku qoran ayaa waxa loo eegaya maxay set a ba loo eegaya waan elements ka halka ku jira kan laga helo imka 5 tusaahan oo runka America relationada kan nagu qoran 5 in nagu jira maxaa laga doonayaa in 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 inaan noqdo wax kala maro hadda waxaan kan ku haysanaa R1 and below 1 iyo 1 1 iyo 2 2 iyo 3 1 iyo 3 4 and 4 iyo 4 waxaan leeyahay in symmetry yahay in kale kalabadan waa isku mid iska dhaaf kan waxaan soo qaadanayaa 1 iyo 2 soo 1 iyo 2 ma haysano 2 iyo 1 iyo ready 2 iyo 1 kuma jiro 2 iyo 1 leave it haddana kan aanu imaan waa 2 iyo 3 soo ma 3 iyo 2 inoo raadi 3 iyo 2 kuma jiro saad raadi relation kaasi ma aha symmetric waxa inoo leena therefore R1 is not symmetric relation is not symmetric relation taa iska soo qaadanay relation waa caad waa la qasnaa faa'iido lama isteerna soo ma okay relation ka een waxaan u imaanaynaa hadaba R2 ma ka imaanaynaa R2 maxay noqonaysaa 1 iyo 1 1 iyo 2 2 iyo 1 2 iyo 2 3 iyo 3 4 iyo 4 oo kaado labadan ma isku mid iska dhaaf 1 iyo 2 inay sanaa 2 iyo 1 in raadi 2 iyo 1 waa ka sax saddexan kala isku mid waxuma been maadaama ay labadaas isku mid yihiin ay waafaqeen symmetric relation waa symmetric oo waxaan sanaa 1 iyo 2 iyo 2 iyo 1 hadan kan a nano kan b haysan a b wayn haysana b iyo a wayn haysana marka way noo waafaqaysan maxaa dhaba marka hadaba ardayo R2 wuxuu noo R2 is symmetric relation isoo symmetric wuxuu noo aqbal way waxa laga helay a b and b a baa laga helay halka khiyaara ina si fiican ila socotaan ban rajeynay hadii la ogolaado R3 ma sheekho ibanayna R3 ardayda walba ku soo arkay bay tahay 1 iyo 3 iyo 2 iyo 1 1 iyo 3
3-1 baa la doonayso ma jiro 3-2-1 maxaa laga doonayaa inuu 1-2 ma jiro bas marka maxaan qoraa marka therefore R3 is not symmetric waa soo gudbay waafaqinta waa symmetric relation markaas way R3 ma aha symmetric relation R4 imika waqti ma haynin soo proof karaayo laakiin waxaan baad ii sheegayo R4 waa empty set weeye hadduu urku maran yahay oo empty set yahay waa transitive waana symmetric laakiin reflexive noqon waa aniga xagga horan tusaaleyn ku siiyey saa daraadeed maxaan qoraa R4 is symmetric weeye ururka maran yahay waa symmetric relation intaa si fiican daba socotaan baan sheekh farjeynaya waa yahay maxay nagu dhiman ururkeenii caanka ahaa ee la odhan jiray n a cross a oo R5 dee r a cross a cross a product a cross a is a universal relation hore waan idinku sheegay haddaad a cross a aragtaan waa universal relation baa la idhahday waa symmetric waa reflexive waa transitive isaga haba eeginba xiisadii horena waan idin soo dalafgaraan jacab waan idin life idin tusay iminka laftarkeyga haddaan isdhaahdo yaro tus on relation kaas soo qaato halkaan idhaahdo a halkaan aan idhaahdo a 1-2-3 waa halkaan waxaan ku haysanaa 1-2-3 maxaan leenaa 1-2-3 symmetric relation ki marka said rather it's a universal relation bu noqonaya marka and it's a universal relation bu noqonaya R5 maxaa nabar ka doordeyo R5 is symmetric maxaa nabar ka symmetric relation oo ah universal relation marka waa universal relation weeyo soo sidii uu ugu leeyahay okay ardayo symmetric gina wadiga haysan waxay nagu dhiman transitive relationship ay nagu dhiman tusaalayaasha yani tusaale xisadda xigtaa diilaha in oo go'aado waxaanu si toos u gudbin doonaa transitive relationship ka inooga baahan inaan dul istaagno oo inu tusaalayaasha real life ki soo update garayno oo inu qaar kale keenno oo inu tusaalayaal kale dib ugu ka shaqeyno waa transitive relationship kaas inta badan ardayda moran ku dhaliya marka labadan kale ayagu dhiman mar fahamku biyo ku xiranyo inta xisadda xigtaa kulmi doono waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyad ka faa'iidaystaan iyo ducada dhinaciina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.